No more, no more, baby, no more. I ain't got time for ala alk. Nafta malab, miss it call. Damada meja is dak, habeen waay. Inshallah, waxaan rabaa duulaha yiraahda suuxii barkan soo kacaa diyaan caafimaad qabo inaan idin yara kala dhigdhigo micnaha B-rollka. Bas asxaab badan baa ila soo hadashay waa maxay B-roll Rockstone. Dad badanna ay rajaynayaan inay wax ka ogaadaan micnaha B-rollka. B-rollka biraadin kala dhigdhig ayaa hadda habeen ay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad diyaartiin. Within that video noo qarajaynaa waqtigayga ugu yar. B-rollkaas iyo videoga aan rabay inaan reaction ka bixiyo inaan wixii dhan isku soo dayo at the same time and I hope you guys ready my beautiful people so waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibka qaalib media ama saciid sadu taqaanin oo iga caawinay kaamirada so my beautiful people let's go my best beautiful people how you guys doing today another beautiful day yes sir sir get to be my beautiful people at sahi salamat tar wa kulli jukta wa tahammala ana magala ku dhaxlay laba video kan waxana filmay si video goos ku qoran magaciisa in aad ishaar laakiin waa heli doonta sababtan u soo baxay waa arrin aan idin la wadaago kanne waxay tahay bar badan baan idin ku leeyahay wax la dhahayo biro walaa wata la garay heesa iyo maxayaba kala kala duwan biro ka raba inaan idin tuso habka loo sameeyo ani aantii dana aan rabaa inaan isku dayo kooda badan aad ahayn iyo adiga waxba ka hadashay waxa samaysay tus saas la adligeed ayaan rabaa marka video gan maanta inta reaction ka bixinay ina ku bilaabo biro maanta waxa la socdo kallo carlo ek afta magadera scarlo test si ish slow down my brother so marka qosisa qonayna maasha samtagayna tuula yiraado imaala kala duwan I hope you gonna like my beautiful people. Don't forget what you are doing. Don't forget to follow my all social media. magaciiga meel walba gaari tegaliyo meesha maro maqli waqti duum iskama helo ooyo macan ducadaadii waan helay hadday arki noloshadii hore ma yaqaana dibteeda ma tusiyo waa u qosla koolaba koolaba you see this is gonna be the sexiest voice that I would hear maqasheen ila socotaan my beautiful people that was just the b-roll at that one scene yarkan soo noqona back to the studio so biro ku wabadan yahay ama gacay badan yahay habaab badan baa loo isticmaalaa balakin micnaha muhiimada biro ku waxay ahayd just kaad soo daawateen oo ah marka itimaada heesta in loo isticmaalo biro marka itimaada aroosyada marka itimaado you know videoyada yararka oo quruxda badan oo calaamada you know letterbox ka oo saas ay ku tahay that's what we calling a biro oo hadda just kaagu taagale marka ma beautiful people markan kasoo gudubno biro horta waxa cunay idin sheego saxan dhana waxa meeshan ii yaalo oo canab ah not anabay canab way okay so arawelo misit call arawelo misit call magac maskiin lagama aha arawelo waxay soo xasuusisay just like gabdhahan markay noolaayeen ma aragtay waxa lagu yiri jiray arawelo iyo cambara iyo ayo lagu yiri jiray magacaas just was like waanaga daawan yahay but I'm really happy to see gabadh yar qurux badan oo la hay arawelo by any way heesta macnaheedu waxa la dhahaa missed call what does it missed call ma xigmada ku jirto ma xigmad la aan waa ma sheegi karo ani haanteedo ma aan daawanin laakiin marka laga sii gudbo yaa heesta soo duubay how to fight that the name you watch my video is like I think it was like a couple of months ago had that one is in video waxaan kaga hadlay how to follow dhaayo ilaahay dartiis ayuu youtube isaga joojay which wasn't true dabar qadow wuxuu ku soo qoray
بيج كيسا فيسبوك كوميونيتي قيبت كل شيء لو وطلق لو واحد لو وقر ورغد بل أن أقود لنا أخرنا وحجري السلام عليكم ساحبيال وحل سوقاري وقتي يعني اسمع سلامين لهين لحسنو أياه كسو وريغتي مركي أهريسي إيان ميوزيك فيديو صوليغو يوتيوب نفتي إذا نفتي إذا أنيقا دقال بان نقاد حيي إلا إيمار انتاس مدداز قابن فيديو إذا آن دوبا وحل داوضي إنك بضن بغول يصدن مليون أو دقيقو وحا سبسكرايب قاري لابا بغول لحدن يسيديت كون يشن بغول أو قف خوز أنا أوا كهرلي إلا يدرتي اسمي سنهين For the sake of monetization ahead أو استمعالي فيك فيوز عيب ما هم فيك فيوز بل إلا داوضا فيديو غان YouTube is cracking down on fake views, as you might have heard before, but what you might not have known is that the music industry is apparently like one of the biggest frauds when it comes to this. Ganaax ku dhacay oo lacagtii meeshii oo video ka soo gelinay dhac la siiyay ahad. Marka ma brother ay una runtu. Jees xaaladda reality un baa ka hadlaya. So my beautiful people, welcome back. Why is on qoy saani sheega just mashquul kiga iska batay. Once aad aragtana badan gabdhada quruxda badan gadaashidana. That means like Rockstone is here. So arawela miss it call. I am ugu gelay doona. I hope you guys ready. Once it's just like hype. Yeah? Hype kamarka dareemane. Gacma assassin oo ka dhigto. Sida yeyde u yara. So I hope you guys ready. Arawela miss it call. Let's go. Si fiican mi maqashan Missed call iyo dharka caruurta intee iska soo galaan That's the question I have I don't know Let's go Marba milkiya maamus lahaydo Aragagu meel dheer iga muuqan jiray Marba milkiya maamus lahaydo Aragagu meel dheer iga muuqan jiray manchara mid kala nafta maamusho miftaaxa u hayay maxaan ku samayn manchara mid kala nafta maamusho miftaaxa u hayay maxaan ku samayn taatiray mankiyo meeshaad ku taalo I don't get it the mind thing idea ka dambeyso in baby la soo qaaday oo maankana ka tiray no hard feeling baba no hard feeling jiljiraa aqalubta ka daayo ba fahantay ya calaacalka too much ka khaatira maanka iyo I don't get it so let's get it on my beautiful kenay murko mushkilada abure mankiyo meshad ku talo iga tamashkulkiyo misikalka badano athakeenay murko mushkilada abure video oo how to photo boy marka ay timaada color gradingkiisa is so beautiful I'm telling you aad iyo aad horta uga hela color gradingka habko oo u sameeyay balakeen the problem is too much restriction iyo storyline humo adoon kinta noolay missed call iyo inuu kasan loo call koolinaayo what kind of storyline is that mal iska soo galan malay they at least qof kala soo wad oo gabadha obsess ku ay ku dhagdhagayo abaay hal mar ila hadal ama telefoonka san ku haayo you know wacay oo aydana dhays naga tag telefoonkaaga ma qabanaynay That's why you call in a storyline. But like in baby, at so kali sit or at na at least sit katri mal ke misis call ki gada. You have your own problem. Unu gasa waktu bahan, not the misis call. Focus kisini sit.
So idea bin aadan ka kadaa dhacayso yara soconayso it would be so nice but this one I don't think so and it's on is other than color grading video is so your location of the is so beautiful let's go walaahi ninkan meelaha oo helayo isoo u isticmaalayo isma laha all wuxuu helayaa meelo aad u qurux badan location qurux badan laakiin habka uu iska isticmaalayo koobkan hadda meeshan iska dhigo you see aroming gabadha inay koob tahay just for example like soo qaada ama nafsadeeda hadda meeshan iska dhigo ama qof bini'aadan aad dhigo habkeena uu isticmaalayo marka wax ka duubayo movement samay no like inaa meel taagan tahay kamridaada ha dhaqaaqdo no tripod inaa ku xirtid agmiya no waa shakhsi binaadane isku day idea tii aad shala samaysay maana mid ka duwan inaad ku soo dirtid but this is same thing ideas the fear is just like buqur xanya laakiin cusba ma leh nah ma leh nah ma leh Mantara nafta kamarante maraisata omidi te da sita Mantara nafta kamarante No more, no more baby, no more I ain't got time for ala alk Nafta malap, miss it call Adi les fahmi wa yo waxay ku sharaf badan tahay ama ku qurux badan tahay in horo loo dhaqaaqo not like oo isoo noqonaya not like oo isoo noqonaya war haddaa is ogtiina isku soo noqnoqonaysiin runta baan isku sheegtaan waxaa marka hore la isku suura suuraynaya the main thing is like xaaladda dhabta in la baaro soomaalideena waxaan jecelnaa in sanka la taaga kadibna odayaal la isku keena la isku soo celiyo no way halka dil is fahmo labada qof move on simple as that so my beautiful people hakaana video kusoo gabagaban I hope you like the video yeah how is you see you the next episode my beautiful people